waa hagaag wali barnaamijka hargalka ayaa si toos ah u daawanaysan. Markana wargeysyada wax ka qora arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay caqabadaha ku hor gudban ama ula kulmi karo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu isku soo sharxo doorashada 2022 ee la filayay in Soomaaliya ay ka dhacdo. Haddaba warbixintan waxaa inoo diyaariyay wariyaha RTN ee Xamse Maxamed. Wargeyska East Africa oo ka soo baxay Kenya ayaa qoray nuqul dheer oo uga hadlayo waxqabadka muuqday madaxweyne Farmaajo. Wargeyska ayaa sidoo kale su'aal ka keenay in madaxweyne Farmaajo dib loo soo dooran doono. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku tartamaya doorashada dib u doorashadiisa ee sanadka 2021 ayaa wajahaya caqabado dhowr ah, inkastoo uu waxqabadkiisa uu yahay mid aad u weyn oo muuqdo. Tani oo markii la doortay 8 Febraayo ee sanadkii 2007, madaxweyne Farmaajo wuxuu abaabulay dadweynaha dalkaasi si ay u taageeraan dowladda qaabkii maamulada hore aysan u fulinin. Madaxweynaha ayaa hagaajiyey maaraynta maaliyadda ee dalka isagoo kor u qaaday dakhliga ururinta dowladda. Wuxuu bilaabay kor u qaadida qaybta saliidda iyo gaaska isagoo aasaasiyaasha qaab sharciyeed. Wuxuu soo jiitay deeqbixiyaasha iyo howlgalayaasha horumarka caalamiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bilowgii bisha Agoosto ka tanaasulay muwaadinimadiisa Mareykanka, wuxuuna si adag u adkeeyey mowqifkiisa xadka muranka badda ee kala dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xiriir wanaagsan la maha 3 maamul goboleed oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha oo ku dadaalayo in la helo dowlad leh oo xoogan ayaa waxaa mowqifkiisa ka soo horjeestay siyaasiin mucaaradsan hadafkiisa iyo sidoo kale siyaasiin badan oo taageersan in la helo hal maamul oo xoogan. Iyadoo doorashada xildhibaanada lagu soo xiro xeerka 4.5 ay wadayaasha beelaha soo xulaan xildhibaanada dooran lahaa madaxweynaha dalka, ayaa waxaa laga yaabaa in xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada ay iskhilaafsan yihiin dowladda dhexe aysan dib u dooran madaxweyne Farmaajo. Dadka indha-indheeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in sida keliya uu madaxweynaha waqtigiisa uu kordhin karo oo ay tahay isagoo ka dhaadhicinaya xildhibaanada baarlamaanka iyo beesha caalamka inuu u baahan yahay waqti si loo hubiyo in doorashada soo socota lagu qabto nidaam ku filan lahaanshaha caalamiga ah, taas oo aan xilligan macquul ahayn nabadgelyo xumo iyo jahwareer la'aan xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu ka dhaadhiciyo xildhibaanada inay u codeeyaan waqti kordhin, taas oo macquul noqon karto maxaa yeelay iyagoo sidoo kale ma hubaan in dib loo soo dooro doono. Si kastaba ha noqotee, Ibraahim wuxuu sheegay in deeqbixiyaasha iyo howlgashayaasha horumarka laga yaabo inaysan ku qancin doonin fikradda ilaa uu madaxweynaha ku qanciyo in muddo kordhinta ay u diyaarin doonto dalka hal qof iyo hal cood. Taariikhda Soomaaliya ee doorashadii madaxtinimada, ma jiro mid ka mid ah madaxdii hal mar soo hogaamisay dalka oo dib loo doortay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekh Maxmuud oo dhammaantood madaxweyne ka soo noqday dalka ayaa dib looga dooranay doorashooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xukumayaa ballanqaadyadiisa ugu waaweynee oo qayb ka ahaa qorshihiisa hagaajinta amniga, xasiloonida siyaasadeed, soo noolaynta dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa iyo wada shaqaynta wanaagsan ee uu la leeyahay bulshada caalamka. Sida uu qabo Cabdiwaahib Sheekh Cabdisamaad oo ah agaasimaha iyo la taliyaha sare ee la taliyaha Southlink ee cilmiga siyaasadda Geeska Afrika ee Jaamacadda Kenyatta, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuldareystay inuu soo dhiso dowlad saaxiibtinimo oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, taasoo laga yaabo inaanu dib loo soo dooranin. Dhanka dhaqaalaha, maamulka madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey horumar joogto oo dhanka dayn-caafinta si adagna ula shaqeeya hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga. Wasaaradda Maaliyadda waxay ku guuleysatay inay dadweynaha ogeysiiso isbeddelada dakhliga dalka iyo sidoo kale rajada halka ay marayso dayn-caafinta. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale wax weyn ka qabtay dhanka dhismaha hay'adaha dowliga ee kala duwan. Sidoo kale wuxuu wax weyn ka qabtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo tayada iyo awoodda ciidanka Soomaaliya uu beryihii dambe u muuqday mid wanaagsan oo kalsooni buuxda ka muuqday. Wuxuu kaloo ku dadaalay in ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ay helaan mushaharadkooda. Warbixino kala duwan ayaa sheegaya in nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya uu muuqdo mid si tartiib tartiib ah dib uga soo kabanayo. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.